بسم الله الرحمن الرحيم مرك هوري انيغو كو هادلايا مغاعا دولادا فدرالكا سوماليا وحان هلكن تعتي تيرايا لا اوغا ديرايا شعبكي كو شهيدي فالكي ارغيسدا ان لا ديركا اها امانتا اي كو بيكسدين هوتيل تحفي انتي كو دابعانتينا وحان الله اوغا بريايا انو اوبوغا دايو دولادا سوماليا لوقدا اوغو ادق ايي كو عنبارينيسا فالكاسي ان لا ديركا اي كو كعين ururka argagixisada oo maanta ay tahay maalin jimca ay ku beegsadeen meel shacabka ay u badan yihiin boosteejo iyo hotel ay dadka isugu yimaadaan maanta abaare 4 iyo qadar 28 daqiiqo ayaa waxa ay qarax ku beegsadeen albaabka hore ee hotel Saxafi dhanka xigta laanta dambi baarista CID-da sidoo kale waxa ay qarax kale ku beegsadeen dhanka kale waxa sidoo kale halkaasii isku dayay inay soo galaan 4 dhagar qabayaal ah 3 kamida waxa toogtay laamaha amaanka iyo ilaaladii hoteelka way u soo toowayseen inay gudaha u galaan hal kamida banaanka ayuu isku qarxiyay gaari kale ay ugu tala galeen oo ujeedkoodu markii hore uu ahaa inay shacab badan meeshaasi ay ku xasuuqaan ayay waxa ay ku beegsadeen boosteejo ka soo hojeeday hoteelka Saxafi maadaama ay u soo tageli wayse inay galaan hoteelka boosteejadaasi ayay shacab badan halkaasi ku xasuuqeen shahaadadii halkaasi ku geeriyootay waxaan alle uga baryaynaa inuu jannatul fadoos hooy uga dhigo intii ku dhaawacantayna inuu alle u booga dhayo dawladda Soomaaliya sida caadada ahayd waxay u gurmatay shacabkii masaakiinta ay halkaasi lagu xasuuqay ee arxan laawayaasha ay halkaasi xasuuqa ugu geysteen waxa ayna geysay intii dhaawac ahayd isbitaaladii shahaadadii halkaasi ku shahiideen waa ay qaaday sidoo kale gobolka Banaadir waxa uu ka qayb qaatay daminta dabkii meeshaas ka kacay iyo halkii ay burburiyeen inay isla markii nadiifiyaan waxaan shacabka Soomaaliyeed aniga ku hadlaya magaca dawladda federaalka Soomaaliya uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen laamaha amaanka mar labaad iyo mar saddexaad shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay banaanka u soo baxaan ee aan la sii fiirsan argagixisada nolol dirirka ah ee diidan in qof Soomaaliyeed uu noolaado waa dareemi ka tan maanta oo ay maalin jimca ay tahay in la beegsado boosteejo ay shacabka ka raacaan gawaarida iyo hotel dadka ay shacab ay ka qaxweeyaan waa dareemi kartaa halka uu gaasiisan yahay arxan laawanimadooda iyo sida ay rabaan inay shacabka Soomaaliyeed u dabar gooyaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ku codsanayaa inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ayna banaanka u soo baxaan Me and my sadi, Muhammad Tariq, is not fosh. The man here in Sweden. Tagere, go to Sweden and join. Tariq, go to the Jordan. I'll see you next time.